قدوميها محكمة سرية مريدو سومالي لان قرية قنادن حاج علي سيدو كلاتو قرصو ريال اي مسوليين تكلا دويني محكمة سرية كسوغان مغالا دي برعي حرون تقبل كتبدر اسلام مركاسين مالمي يقدم بيبك وديها بقلا كلا دوان ايا وحاو قدوميو حرون تا محكمة دي قبل كتبدر كلا قاتي كلان قرصو رياش اي سيدو كلاتو شقالها كلا دويني محكمة دها قبل كان تقدر كلان كن او قدوميو لقاتي هلو دينا دي كلا دويني محكمة دها قبل كتبدر ايا دارنا دردر قلينتا هولها عدالة دا. ee gobolka Togdheer ugu horeeyntii kulankaasi waxa la kala duwan ka soo jeediyay gudoomiyaha maxkamadda raxfaanka gobolka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo sidoo kale to xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer waxaanu faahfaahin ka bixiyeen kulankani gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha gudiga cadaaladda ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah قريقان آدن حاج علي إسوغو هقامين آيي سدح قولو أو أييمد دعوديه قبل كان تقدير كتغي اي محكمة دا سرق قادي إن هل كان اي كو قادان كوي دلك آها كفسيق آها خمرق آها اي عصلا اي ددك أسو دوويان قبل كان تقدير اي كو قادان إلا عرقاب اي تقان قبل كسناك إلى صول أي تقان إلى صاحب تاسا مركا كنتي إن شقالهن بهذا قرصوركا إيه قرصوريالي إيه كاليالي إيه حيرالين لي إيه قرصيالي إيه نذيفسالي دمان شقالها كهول قلا محكمة دهن إيه حفيز كان حيرالين تا إيه قبل كان توق دير إنو لكل مو ساكا وحنو سوغنمي ama shirkan aanu fadhinaa weeyahay shir aanu ku soo dhaweeyno gudoomiyihii maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah professor Adil Xaaj Cali mudane gudoomiyaha markii ugu horeeyay dhamaantayo anagoo isku duuban waxaanu ku leenahay qalbi furan ku soo dhawow aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad noo timaado oo waliba shirkan ka noo qabato cidda maanta munaasabadan aynu u qabannay ee loo qabtay ee aynu sugeyno dhiirigelinta iyo maxan ku dhahday dardargelinta iyo maxan ku dhahday la xisaabtanka intaba waa gudoomiyaha maxkamadda sare mudane gudoomiye waxaan markaa ku leenahay dhammaan garsoorkii bahdi garsoorka ee gobolku halkan ay diyaar kugu yihiin gudoomiyada shirkan aad aan noo qabtay dhammaantay waana kugu soo dhaweyna inaad wixii tusaala iyo wixii tala iyo wixii toosina inta baad nasiiso garyaqaan aadan xaaj cali gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliland oo halkaas hadalo kala duwan ka soo jeeday waxa uu tilmaamay ujeedada socdaalkooda iyo sidoo kale kulankan ay la qaateen howlwadeenada maxkamadaha gobolka waxa ay sharafaa inaan maanta halkan idin kala soo qayb galo shirkan muhiimka ah aynu dhammaan isugu nimid baahdeenii garsoorka iyo intii nala shaqeynaysay ee gobolka Togdheer maxay ahaydeen maxkamadihii gobolka Togdheer ee degmadii tay ee gobolkii xaraalintii qaybihii oo dhanba waanan ku faraxsanahay inaan imaadno is aragno is wareysano wixii talaya tusaale idin soo jeedino idinku wixii ray haysaan ugu biirisaan ujeedada ugu muhiimsan ee saddex arimood bay ka koobantay mid waa booqashada iyo ka warhaynta iyo kormeerka weeyaan midda labaadna wax weeyaan maxkamaddii sare ayaanu soo hornay iyadoo guureysa marka in ku dhow 40 qof baanu nahay wax weeyaan oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyaal iyo howlwadeena kale iyo cid walba isugu jira marka goboladan laga bilaabo saaxil ilaa iyo gobolada bari oo dhan baanu ay maxkamaddu fariisanaysaa iyadoo hadho toolana tiim tiim isu qaybin doonta oo qayb qayb isu qaybin doonta ujeedada ugu muhiimsan waxa weeyaan dacwadihii gobolada yaalay in halkan lagu dhageysto oo lagu dhageysto meelihii ay dacwadu ka taagnayd haday ciqaab yihiin iyo haday madan yihiinba marka xitaa caasimaduna ma fadhiyi doona ilaa tuulooyinka ayaanu maraynaayo waxaa jira dacwado dee la xidhiidha dhulalka fogfog oo idinku soo xukunteen
oo idinkaydi soo maray ka meelihii laftigeedii baa la tagay baro dacwadaha aanu de u soo baxnay in wada koodan wax weeyaan ilaa 300 oo dacwadood bay ku dhawaanayaan qaar badan oo iyaga kamid hadii la yiraahdo gobolada la tagay baa go'aan laga gaaray ugu dambeyntii maxkamadda guurguurtay dalka Soomaaliland ayaa waxay xukun kala duwan ku dhageysatay agoob ka baxsan maxkamadda waa Khalid Bakayle Fogaan aragga xorta Star TV burco